madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Bihi Cabdi isagoo ku hadlaya magaciisa ka dowladda iyo ka shacabiga jamhuuriyadda Soomaaliland waxa uu dhanbaaltaasi u diraya baxda fanka iyo suuganta waxa garadka waayeelka aqooyahanka qoyska ehelada qaraabada asxaabta iyo shacabiga jamhuuriyadda Soomaaliland ee uu ka baxay Allah uu naxariiste marxuum Axmed Ismaaciil Xuseen oo loo garan ogaa xudeydii kuna geeriyooday dalka Ingiriiska gaar ahaan magaalada London madaxweynuhu waxa uu marxuumka ku sifeeyey tiir ka baxay fanka iyo suugaanta uu ka mid ahaa dadkii dhidibada u taagay fankii hore iyo kan casriga ahba isagoo ku soo galay da'da 18 sano jirka kana bilaabay magaalada Cadan ee dalka Yemen maantana uu da'da 29 sano jir ku hoyday waxaanu ka mid ahaa dadka farag ku tiriska ahaa oo ay ka mid ahaayeen Abwaan Cali Sugulla Cigaal Duncarbeed Abwaan Cabdillaahi Qarshe iyo macalinkiisii Cabdi Xandulle Shanle oo wax ka beddelay kana tagay taariikh suugaanta gaar ahaan dhinaca cuudka waxaanu ku dhashay magaalada Berbera ee gobolka Saaxil sanadkii 1982kii waxaanu door weyn ku lahaa halgankii xornimadoonka ee 1960kii ay Soomaaliland maxmiyaddii boqortooyada Ingiriiska kaga qaadatay xornimadeeda isagoo ku suntan taariikha badan oo maguuraana waxaanu madaxweynuhu Alle uga baryaa inuu naxariistii janna ka waraabiyo bahda fanka iyo suugaanta waxgaradka waayeelka aqoonyahanka qoyska ehelada qaraabada asxaabta iyo shacabiga jamhuuriyadda Soomaaliland ee uu ka baxayna uu samariyey iimaan saadiqa ka siiyo